السلام الله عليكم. maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay sababtoo ah waxaan ku aaminay inaan ku soo gudbiyo koorso aad iyo aad u qiimo badan oo la xiriirta maaraynta waqtiga. Sheikh Mustafa ayaan ka dhageysanay mar dhahay hadhayalsan dadka quushooda, dadka caqligooda hadhayalsan. Laakiin wax adigu aadan qaadan lahayn dadka looma soo gudbiyo. Sax. Soo marar badan anigu shakhsiyan waxaan ku wareersanaa maaraynta waqtiga. Sababtoo ah qof dhalinyaro ah si private ee weydiinaya ama si public oo live ka noo ku jira amal sidee waqtigaaga u maareeyaa. Inta badan su'aasha waa ka gaabsan jira sababtoo ah aqoon fara badan umaana lahayn. ciladuna waxay ahayd in informationka aan ka hayay ay aad iyo aad u yareed. Marka waxaan go'aansaday inaan informationkayga ziyaadiyo aan arko waa maxay wax u qalma qofkan bini aadanka ku daawanaya adiga aad u soo gudbin kartid. Because caqligaagu waa muhiim, mana ahayn waqtigaaga waxaan u qalmin aan kaaga lumiyo. Soo koorsada aan sameynayo meesha aan ka keenaa ku sheegaya. 12-kan bogaad garanaysa ugu caansan oo la xiriira inta badan time managementka ayaan isku geeyay. kabacdi waxaan sameeyay system anigu aan maskaxdayda ka keenay aan aaminsanahay hadii aad fahantid in aad sawir fiican aad ka qaadanaysid micnaha ay tahay maaraynta waqtiga. Sababta waqtigu waxyaa fara badan baa noloshaada rabtaa inaad xaqiijisid. Qoyskaa ka mid a, faamilkaaga ka mid a, inaad aqoontaada ziyaarataa, inaad jirkaaga dhistaa rabtaa, inaad ilaahay u dhowaataa rabtaa. Soo ahdaaftu way badan yihiin. Soo dhammaantood sidee loo balansi garaynayaa? Because wuxuu dhan wax weeye balance. Markaad balance gareysid baa waqtigaaga si dhaba u maareysid, sax? Soo maaraynta waqtiga aan kuu sheegayo system baan u sameeyay. Systemkaas ayaan koorso ka soo sameynayaa. Marka adigu waxaan ka aragay wax weeye intaanan systemka kuu sharaxin, laba waxyaabood. Kow, in aad fahantay systemka, waad fahmi doontaa insha Allah. Iyo labo, inaad foomkan ii buuxisid. Foomkan, linkiga hoos buu ku qoran yahay, waad ku dhufan kartaa. Linkigaasaa ku dhufanaysaa, foomkaasaad ii buuxinaysaa. Foomkaas su'aalo yar baad ka jawaabaysaa. kabacdina waxaan rabaa inaan ogaado intee qof baa rabta koorsadan inaan soo gudbiyo haddii ay u qalanto inaan soo gudbiyo in kale. Okay, soo falcelintaadu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Good. Angala marka aan ku sharaxo systemkan waxa uu yahay. Soo sawir guud baan kaa siinayaa. Saan ku sheegay systemku waxyaabo fara badan bay ka koobnaan kartaa noloshaadu. Systemyaduna saameyn bay isku leeyihiin. Soo mid ka mid aan fiirino, ka batalama tusaale aqoonto kale aan fiirino. aqoonta ama systemkan hadii aad rabtid inaad buugag badan akhriso tusaale oo kale waxyaabaha adiga saameynta kugu yeelanaya intaad buug iska soo qaadatay maalin kasta buug ma akhrin kartid waxyaabaha saameynta kugu yeelanaya waxaa ka mid ah kow adiga shaqsiyadaada hadafka aad ka rabtid buugga waxyaabaha aad aaminsan tahay productivity heatmap waxa weeye xilliyadaad energiga haysid ka war haddii aad go'aansatid markaad buugga akhrinaysid xilli aad daalan tahay dabcan ma fahmaysid buugga isla markaa waad ka xajisaysaa soo miyim inaad buugga ama shayga aad qabanaysay aad ku beegi kartid aad fiirisid shaygan energy intee leeg buu u baahan yahay kabacdina aad ku beegtid xilli energigaaga uu sareeyo. Soo mid ka mid a waxyaabaha muhiimka inaad fahmaysada ka mid a. kabacdina caqabadaha adiga ku hortaagan. Caqabadu way kala duwanaan karaan. Waxaa dhici karta inaad adigu tahay qof perfectionist raba inuu wax kasta 100% noqdaan oo niyadiisu ka dhaadhacsan tahay shaygan haddii aanan sida saxda u qabanayn maxaan ka qabanayaa ama caajislow aad tahay oo wax kastaba aad dib u dhiganaysid. Soo fahan adiga caqabadaha ku hortaagan waa maxay caqabadaasna sidee looga guuleysanayaa. Dhammaan koorsada waa hadli doonaa. Soo waxyaabaha adiga kugu saabsan bini aadanka weeye. Sheyga labaad waxa weeye habka ama systemka. Midda koowaad waxa weeye inputka. Inputku waxa weeye waxaad adigu ku darsanaysid meesha. Soo waxay noqon kartaa saddex waxyaabood mid ka mid a. Waxay noqon kartaa energigaaga, awooddaada ama tamartaada, focuskaaga ama diiraddaada gaarka ah. Ama waxay noqon kartaa resources, inaad dhaqaale gelisid iyo wax lamid ah. soo saddexda waxyaabood keliya adigu ku darsan kartaa systemka. Waqtiga adigu ma lihid. Ka faa'iidaysaa ama ka faa'iidaysan waa kii dhammaada. Soo sheyga labaad waxa weeye oo systemka ka mid a processka, qaabka waqtiga loo maareeyo. Sheygana waa sheyga ugu badan xoogga aan saarno. Qof kastoo aad aragtay social medias kusoo hor fariisanaya, waxa uu xoogga saaraya waa processka keliya. Processkuna wuxuu noqonayaa qaabkaad waqtiga u maareyn lahayd. Matalan inuu qofku ku dhahayo waxaa samaystaa to-do list. Laakiin maalintii subaxdii waxaad qaban lahayd, duhurkii waxaad qaban lahayd, casarkii waxaad qaban lahayd, kabacdi siday u kala muhiimsan yihiin u samee. mid kastana waxaa u samaysaa deadline ama xilli uu dhammaanayo iyo wax lamid a. Soo dhammaan waxaas oo dhan xoogga waxa uu saaray waa maxay? Saas processka weeye. Saad u jeeda halkan ayaan kugu sawiray processka ay dadku xoogga saaraan. To-do listiga iyo inaad waqti u samaysid iyo inaad deadline iyo xilli ay u dhammaanayaan aad u samaysid. Inaad sida ugu fiican u qabatid, inaad kala hormarsatid iyo inaad hadaf samaysatid. Dhammaan waxyaabahan dhan waxay kusoo aruuriyaan waxa weeye waa processka keliya. Soo waxaa arkaysa qof kasta oo adiga kula talinayay oo kaala talinayay maaraynta waqtiga. inuu processka keliya kuu sheegayay aawo intii kala systemkiisa inta badan kama hadlaan. Soo sheega ugu dambeeya oo systemka ka mid a waxa weeye outputka. Outputkuna waxa weeye inaad isweydiinaysid sheygii maanta waxbaad isku dayay inaad samaysid sheygan ma shaqeeyay mise ma shaqeeyay ma ku guuleysatay mise waad ku guuldaraysatay maanta jadwalkii aad samaysatay inaad raacday
aniga shakhsiyan agteeda hadaad ku guuleysatid iyo hadaad ku guul daraysatid labada agteeda wax wanaagsan weeye, sababtoo ah mid kastaba waxa weeye waa jawaab adiga kugu soo baxday. Micnaheedu ma aha adiga qof daciifa tahay ama qof leysiya tahay, no no, waa jawaab soo baxday. ciladdu meesha ka jirta ayaan ogaan doonaa waxa ay tahay. meesha awal wax kasto markasta aad ku guul daraysatay aad adigu fartiis ku fiiqaysaa, aad lahayd anaa qof liita, anaa qof daciifa, ma sheegaan iyo ma shaqeynayo wax lamid ah. soo shayga ugu dambeeya oo systemka ka mid a waxa weeye interface-ka. interface-ku waxa weeye weli ma aragta system bilaa shaashada, laakiin aadan ogeyn qaabku waxaan u shaqeynaya, ma shaqeynaya, ma si fiican buu shaqeynaya, ma sidii la rabo u shaqeynaya, ma waxbaa ka khaldan aadan garanin. ka waran gaari baad iibsanaysaa, gaarigana ma laha shaashadii. shaashadu waxa weeye meeshaan yartaa saacadda speedka meeshuu maraya iyo shidaalka meeshuu maraya iyo gaariga hadduu kululaaday iyo wax kale kuu sheegaya. hadduu soo lahayn ka waran ma iibsan lahayd? may. adiga noloshaadu waa lami. sidoo kale gaari ma iibsan lahayd aan la garanayn meesha uu ka yimaaday. wax documentiya ma laha. cid soo iibsatay meesha laga keenay dowladda uma canshuurna, maadan iibsateen gaarigaas. adiga noloshaada lamid weeye. waa in ay jiraan qaab aad ku ogaan kartid miyahu bil ka hor sidee ahaa, laba bil ka hor sidee ahaa, caqabadihii hortaagnaa markaa maxay ahaayeen, maku guulaystay, mise weli way joogaan caqabadihii, mise waxaad arkaysaa in adigu sanad intay dhamaato adigu waxba aan dabsan baad rabtaa inay kugu dhamaato. soo waa in ay jiraan journaling, meel aad wax ku qoranaysid. qoraalka aad qoraysid waa shaashad aad ka daalacanaysid xaaladaadu siday soo ahayd. okay, inta badan taas waan inkirnaa, xuquuqdeedana ma siino, ama waxaan u aragnaa waa dhayalsanaa haddaan si fudud kugu dhigo. so system kastana wuxuu leeyahay wax loo yaqaana boundary ama xuduud. waana garan kartaa adiga bini aadan baa tahay, xuduud baad leedahay. laa yukallifu llahu nafsan ilaa wusaaha, sax. adiga awood kaa badan ama shay kaa badan ilaahayba dusha kaama saarin, adiga dusha iska saarin. sidoo kalena systemkan aad samaynaysid wax ka badan dusha ha ka saarin, ama xuquuqda uu lahaa ka badan ha siin. ka hor haddaad tirahda cimrigayga dhan maalinteeduna waxaan ku qaadanaya inaan wax akhrinayo, so xuquuqihii kale ama systemyadii kale ama noloshaadii intii kale ay u baahnayd ayaa dayacaysaa, because naftaadu xaq bay kugu leedahay nasashadii, jirkaagu xaq bay kugu leeyahay inuu jimicsado, qoyskaagii ehelkaaga xaq bay kugu leeyihiin, xaqooda inaysaa saa la rabaa. soo shay kastaba inaad baalansi garaysad baa la rabaa waxyaabahan oo dhan, iyo qaabkaad u baalansi garan lahayd. soo dhammaan waxyaabahan oo dhan systemka gudihiisa anugu aan soo sameeyey ayaan uga hadli doonaa insha allah. soo dhammaan waxay la xiriiri doonaan qaabkaad waqtigaaga u maarayn lahayd, oo sawir waxaan aaminsan inaad ka helaysid guud oo aad iyo aad u qurux badan, oo aad garan kartid markastoo aad isku dayday waqtigaaga inaad maaraysid, aad ku guul daraysatid ama aad ku guulaysatid, aad exactly si toos aad u garan kartid meesha cilladu ka jirto ama waxa ugu weyn oo kaa caawiyey inaad ku guulaysatid tijaabada aad isku dayday. so fursadan ayaan soo samayn doonaa insha allah, waan diyaariyey, balse waxaan rabaa keliya waxa weye inaan ogaado ma loo baahan yahay, ma loo baahan yahay. haddii loo baahan yahay waxaa ii sheegi doona google formka, linkiga hoos baa raacaysa, kadibna fikirkaaga ayaad diibanaysaa. waxaan rabaa inaan ogaado intee qof ayaa rabta inaan koorsadan soo gudbiyo. okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. bye bye.